ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay weerar cirka iyo dhulka ku qaadeen deegaanka Juxeeye oo in ka badan 20 kilometir u jira deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay weerareen fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Juxeeye. Waxaana jira qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan xoogan ee halkaas ka dhacay. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in xubno aad u badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkan. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa marba marka ka dambeysa waxay ku siisiqayaan deegaanka kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal si ay halkaas ula wareegaan. Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay hareereeyeen guud ahaanba deegaankaasi. Waxaana la sheegay in qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya. Saaka guud ahaanba duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dadaalladii ugu dambeeyay ay ku doonayaan in gudaha ay ugu galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Shuruuc Xaashi, warbaahinta Shabeelle. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami